iyo waxay markii ugu horreysay ka hadashay khasaare maalinnimadii shalay soo gaadhay dhismaha guriga ay ka dhisanaysay galbeedka magaalada Borama oo ay u geysteen wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland oo kaashanaysa dowladda hoose. Fanaanadu waxay aadihii ugu cuslaa u jeedisay wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland iyo dowladda hoose ee degmada Borama. Halkan ku suganahay waa gurigayga, gurigii shalay la dumiyey, wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Borama. Airbotkiiba hadda wax yar noo jira, airbotkan u dhownahay. Laba week markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis. Jigjiga maalin weekan ka imey baa dumista lagu qoray. Maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Borama. Habeenkii markaan garaacay ayaan ku yidhi walaal gurigaygu dumis baa lagu qoray, say waxu jiraan. Wuxuu igu yidhi gurigaagu laba bilood hadduu ka horreeyay kuma jiro dumista. Guryaha la dumin doono, dhismayaasha la dumin doono buu yidhi, waa wixii laba bilood kadib la dhisay, wixii ka horreeyay kuma jiraan. Maalin kadib halkan baan ku ballamiyey gurigan keenay. Gurigani wuxuu ka kooban yahay 9 qol, wuxuu ku fadhiyaa teedhi bay teedhi, jagadan ka dambaysana aniga leh. Halkanan maayarka keenay, guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi wadadu horta gurigaaga ma dhaafayso. Halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga, jagadan ay ku joogsatay wadadu hortaana iska leh. Maayarku wuxuu igu yidhi wixii gurigaaga xagga ka xiga airportka iska leh, maadaamay tii noqonayso aqalkaaga dhaafayna, waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa buu yidhi. Gurigan hortiisa wado weyn baa martay. Tii anagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dhowr wiil qaadatay. Intida iga gashay horta gurigani maxaan ku rada $160,000 weeyaan. Waxa jooga ninkii maxaan ku rada injineerkii dhisayay baa jooga. Dhulku ku fadhiyay qiimihiisana dadka Borama degani way garanayaan. Waxaan u tagay maayarkan ku noqday xafiiskiisa anagu tagay. Xafiiska markaan ugu tagay wuxuu igu yiri waxaan la hadlaynaa ninka howlaha guud gobolkan u fadhiya. Xafiiska markaan ka soo baxnay ninka howlaha guud haystay maxaan ku rada Saleeban xafiiskiisa anagu tagay. Waxaan ku rada Saleeban waxaan kuula socdaa gurigaygii baa dumis lagu qoray. Dawga gurigayga duminayaana mid magaalada maxfi u lana maahin oo sheekh wuxuu ka yimiday buurahan maxaan ku dhafaarxiyood aqalkayguna ku qaboobaya daw xataa ma aha halbowle aho magaalada ka soo baxay ma aha gurigana ma dhaafayo. Marka waxaan doonayaa walaal arintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo eegto. Saleeban wuxuu igu yidhi gurigaaga dayrkay kaga dhacday iyo intaa yare dambe, dayrarkuna dhulka ay la mid yihiinoo dhulka iyo dayrarku midna magma ah. Waxaan ku yidhi Saleebano waxaan kuula yimiday walaal geed meel ka baxay ma ahe, waa gurigaygii aan dhistay ee Borama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa. Saleeman maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin, waan iskaga imay. Maayarkan la hadlay, maayarku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono maadaama ay wadada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso. Saas baanu maayarka isku ogeyn. Wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin. Waxaanu ii sheegay wasaaradda howlaha guud inay maxaan ku dhahdaa arrintan ay ka mas-uul tahay. Saleeban baan ku laabanay. Saleeban waan soo kaxaynay inaan ka u fadhiyo halkan wasaaradda howlaha guud. Gurigan keenay, halkan buu noogu yimi. Wuxuu arkay inaanay wadadani guriga dhaafayn oo guriga ku joogto. Waxa kale uu ogyahay wadadan gurigayga ku dhacday inaanay wada meel u socoto amba magaalo kale u socoto meel loo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayn. Buuraan maxaan ku dhahdaa faarixood ay ka timid oo dhinacna dee ay ka timid cidii deganayn dhinacna ay u socotana aqalkayga ay ku dhamaatay. Saleeban waxaan ku dhahay walaalow saddex shay miday sheeg. Wadadani maadaama gurigayga ku joogsanaysa intaanay gelin inaad joojiso ilaan sayskaygun bay ku istaagaysay. Wadadan aqalka hor martay inaad isticmaasho. Daawal badaw baanu lahayn oo gurigu saddex wadu lahaa. Iyo inaad lacagtaydi ii celiso guriga sidaa doonto baad ka yeesho. Hor dadka waxaan u sheegayaa dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan daw baa dhacay waxa baa dhacay. Wax way kugu dhici karaan. Meesha aad adigu leedahay aad gadatay anii de meesha layma siinine maalkaygan ka bixiyay. Guriga xoolahaygan ku dhistay, dhulkan anaa gatay, waan cashuuray. Soomaaliland $200 bay saddex sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo kali haatay. Meel iyagu siiyeen iyo meel waqfi laygu siiyay toona maahay, waa maalkayga horta waxaan ka hadlayno. Wadda way kugu dhici kartaa. Ceel biyo laga helo baabu gurigaagu noqon karaa. Iskuul baa looga baahan karaa. Dowladda u baahan kartaa. Public property buu noqon karaa. Laakiin xeer buu leeyahay oo xoolahaaga haddii loo baahdo waa in lagu qiimeeyo adigana maalkaagii lagu celiyo sababta gurigaagii lagaaga qaadayana lagu sheego. Sheekadu halkaa markay inamada noo maraysay waxaa laygu yiri nin baa ka imanaya bari wasaaradda howlaha guud haysta. Ninkii baan saddex wiik sugayay. Halkan buu yimid. Magaciisa ma xasuusto, Cabdillaahi maxay baa la yidhaahdaa? Agaasimaha howlaha guud ee Soomaaliland weeyaan. Malaha hal nin baa ka sarreeya. Halkan uu igu yimi. Waxaan ku yidhi walaalo
gabadhii gurigeeda la duminayay baan ahay arintaydoo tafatiran ba wahay wuxuu yiri gurigaagana waa anuga hay waa la ii sheegay ee qofka tahayna waan ku garanayaa anigu waxba kama qaban karo maxaan ku dhahay gurigaaga iyo arrimahaaga wuxuu yidhi anigu nin mayhi injineer mayhi howlahani maxa weeyaan waa siday wax laguugu sheegay wax u dhaceen waxba kama bedeli karo waxaan ku yidhi inaad eer somaliland geed baa xaq helay oo dowga hareerihiisa la mariyay laga leexiyey waxaan ka hadlaynaa geed ma ahee waa guri oo waxaad ii sheegtaa xaqa uu geed helay ee gurigayga heli waayey inankii intaasoo ka xanaaqay furkuu tuuray oo wuu baxay sidii baanu isku ogeyn gurigaa la iigu yimi anigoo raba inaan maalintaa hadlo waxaa laygu yidhi hadlin waxa maqan bara saafkii gobolka bara saafka sug bara saafkii baan sugayey sidoo kalena waxaan la hadlay maxaan ku dhahdaa inamaan la hadlay oo waxaa la ii ballameeyey ninka howlaha guudba haysta ayaa la ii ballameeyey ee la yidhahda cabdilaahi abakar kiibaan maxaan ku dhahaa ballantiisa la iigu maqnaa anigu dalka residen kuma ihin marti baan ku hay tigir baan soo goostay mar walba tigir baan bedelanayo dib u dhigayo dib u dhigayo nimankanaan intaa daba soconayo dee labo bilood iyo maalmaha layla meeraysanayay iyadoo sidaa tahay oo maaragtay aan sugayo maxaan ku dhahdaa inaan baro saafkii gobolka sugana aan dadkii ka ogolaaday aan minkan inaa bakorna maxaan ku dhahdaa aan ballantaas in layga soo sameeyo ka ogolaaday ayaa shalay waxaa lagu ku soo waabaristay aqalkaygu carfiidad la geliyay horta ey dad baa waxay leeyihin guryo badan baa la dumiyey guryo badan lama dumin gurigaygaa la dumiyey shalay guriga halkan ku yaalla abtigay baa leh fahmi baa nahay inankan gurigiisa shalay isagana carfiidada la geliyey fahmi baa nahay marka gurigaygu horta kow buu noqday in shalay la dumiyo midda kale dadka reer soomaaliland waxaan u sheegayaa xilligii guriga la duminayaba la guriga la duminayaba layslama gaadhin weli dowyadii waxa socda mashruucii dowyada la sameynayaba socdo dowyadii ma dhammaan waa inay horta meeshii dow noqonaysoo dhari dhammaato darowdharka waaweyn iyo kuwa yarre shaxdaaba inay dhammaadaan markaa dadka lala kulmo nin walba maalkiisii waxa laga yeelayo in loo sheego dee markaa dumis hadday noqoto iyo dumis haddaanay noqoninba in maxaan ku idhaahdaa horta qofkii maalka lahaa dee maxaan ku dhahdaa lagala hadlo oo dee xoolihiisii loo qiimeeyo weeyaan waxay dowladdu lahayd iyo wax la isiiyey iyo wax meele laguri waa maalkaygii ya inaanan anigu maalkayga ka soconayn oonan ka tegin ilaahayna waa ogyahay soomaalilandna way og tahay nimanka arrintan u xil saaran anigu dee waan dacwoonayaa iyo waan cabanayaa toono odhan maaye amba maalkaygiiba idiin celino iyo celino dee waxaan xaqu lahaa xaqaygaad imarinaysaan amba dee walaalayaalow magaaladan wada joognay waan kulmaynaa dhinaca kalena fanaanada caanka ee safiya tusmo oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay inay xukuumadda soomaaliland ay ugu hanjabtay xadhi siday hadalku u dhigtay oo khasaare burburka intaa la eg la gaadhsiiyey oo gurigii caruurtayda carfiidad la geliyey ilaa haddana aan cid igala hadashay iyo cid xoolahaygii magi doonta toona aanan garanayn ayaa haddana waxay ii dheertay in xadhig layla raadsanayo oo laygu yidhi maxaan ku dhahdaa isa soo xiray xadhig baa tahay saddex maalmood ka hor baa layla soo hadlay maalintiis saddexaad koowaad telefonka ma qaban bcause aanu telefon aan garan inta badan ma qabto shalay maahina daraad baa layla soo hadlay waxaa laygu yidhi saldhigga dhexe ee hargeysa ayaa lagaa doonayaa iyo kaale dee waxaan moodayey waan fahmi waayeyba dee saldhigga dhexe hargeysa waxa iga soo galay berri baan iman baan ku yidhi anigoo doonaya maxaan ku dhahdaa inaan tegaba saldhiggii dhexoon idhahda dee maxaa laygu haystaa ayaa shalay waxaa dhacday in gurigaygii la dumiyo taas baan horta shalay u tegi waayey in lay raadsanayo beryahan oo dhan ba waan ogaa kow horta waddanka markaan soo galay waxaa laygu yidhi wax xaflada ood soomaaliland ku qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto dhibaata ka dhalan doonta qarandumis baa tahay dowladdu maxaan ku dhahdaa waa lagu haystaa xaflada qabsanin wax walba shutdown baan ka dhigay dadkii xataa igu yiri waanu ku sugaynaayo waanu kusoo dhiman in casuumad la ii sameeyo waan ka diiday reer boorama dee way wada joogaane si aanu hadalba uga dhalanin taliska guud soomaaliland ayaa laga soo amray in maxaan ku idhaahdaa la ixidho waxaa la keenay oo wiigan la wareejinayey clib laga soo qaatay kowda luuliyo maraan ku qabtay maxaan ku dhahdaa maraykan aan ku qabtay calan qarandumis baa tahay calanka soomaaliyaad hargeysa kaga heestay waxaa lahayaa kilibyaad hargeysa ku duubtada calanka soomaaliya kaga heestay fulan fulan horta dee fiidiyoyada inay keenaan way qurux badnaan lahayd ay nimankaasi sheegayaan codkoodiina waan hayaa anigu fanaanad soomaaliyeed baan ahay ummadda soomaaliyeed baa ii siman haddaad xamar joogto iyo haddaad jabuuti joogto iyo haddaad jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto aniga horta shacbiga soomaaliyeed haddaad tihiin waad ii siman tihiin siyaasi anigu ma ihi siyaasaddiina aniga waxba igama gelin calankaan doonaan u heesi karaa stateaan doonaan ka heesi karaa dowladdaan doonaan u heesi karaa madaxweynahaan doonaan taageeri karaa qof xora ayaan ahay soomaalinimadaydana cid ummaddama fadhiisano naag soomaaliyeed baan ahay dee markaa ninkii doonaya inuu aniga xidho inamadan yare soo hanjabaya ilaa saaka dembi kalaad gashayo amar diidaad samaysay bay yidhahdeen oo waad isi soo xirayn weyday shalay shalay ta maxaan is xireeyaa xaafadaydii baabad carfiidad mariseene
anigoo raba inaan hargeysatagaa shalay gurigaygii la dumiyo laygu dhiiso soo xiray. Horta mid baan idin sheegayaa inaan nadiin imaado waan diiday. anigu kaboora mana tegi maayo, ka hargeysana tegi maayo, xiniinyay doontay in aniga intaa la ii yimaado la ixro, intaa xoolahaygii la burburiyey xarig la iigu dari maayo. calanka soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay, soomaali way og tahay, anna waa anugahay, dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba. ma fahanteen? anigu soomaalinimadayda. farmaajo uma doon fadhiisanayo, muuse bixin uma doon fadhiisanayo, ismaaciil cumar gelin uma doon fadhiyaa, naag soomaaliyeed baan hooyada iyo aabbahay anoo soomaaliya i dhaleen, anoo soomaalina waan dhiman doonaa. ninkii i qaadaya aniga i xidhaya hargeysa xoog igu geynayo. raydeer halka maan joogaa. cabdirasaaq cumar micadowliyo, telefishinka CBA.